ilaahayna xirsanaag ka waraabiyo xaaji cabdi iyo ninkii lun jiray sheekhi lun jiray sheekh ibraahim oo guddoomiyaha guurtida ahaa ayaa waxay dadkii ka codsadeen inay geed halkaasa la isugu baxo oo la tago geedkaas oo laga wada hadlo deeto markii geedkii laysugu soo baxay ayaa xaaji cabdi hadlay dadkuna aada bay u dhegaysanayeen dadka meesha jooga waa dadkii ergada shir ka qayb gali lahayd qiyaastii 300 iyo siyaado qof way noqonayeen deeto wuxuu ka sheekeeyey taariikh aan dadku ogeyn oo cajiib ah taariikhaas waxay ahayd masjamaca weyn ee hargeysa masjamaca weyn markii la dhameeyey ee la dhisay ayaa wuxuu ihi waxaanu isu nimowday ree hargeysa waxaanu ihi waryaynu uga dhignay imaam waxaanu isla garanay wuuri in imaam looga dhigo ilaahay u naxariistay sheekh cabdiraxmaan kaariye oo imaam ka ahaa masjamacii hore ee imika xera hodhu dhowdhow ayaanu isla garanay wuxuu ihi markaanu arrinkii sidaa u dhignay subaxii dambe galabtii dambe ayaa qolyaha hargeysa dega qolo ka midna soo weerartay wuuri wuxuu ihi qolada ciida gale ayaana soo weerartay wuuri warde ma qolada sacad muslim baan la tukinaya ilaa iyo xilliga maalmaanagaan ma garanays maxaa naga noo jiday wuxuu ihi wardeetana waanu dejinay waa balisdejiya markaan la arrinka halku maraya waxaa horkacayay wuuri in la odhan jiray sheekh lohan jiray sheekh farax wadaaji oo isaguna culimmadii reer asar ka mid ahaa dabadeeto waxaanu ku nuli wuuriyeen waa balisdejiyo dib baanu isugu noqonay buuri odayaashii waxaanu isla garanay in sheekh cabdiraxmaan kaari masjid jaamiciisii hore ku noqdo sheekh farax wadaajina uu masjid jaamacan weyn ee cusub uu isaguna imaam uu ka noqdo laakiin iidaha labada iidood iyo jimcayaasha sheekh cabdiraxmaan kaari uu masjid jaamica weyn tukiyo caadi sidii markaanu ku go-aaminay ayaa wuxuu ihi qoladii arab maalintii dambe iyaguna weerar nagu soo kiciyeen u yidhahdeen muxuu ahaayeen waa maxay salaadan ciidagalaa iyo sacad masuu qaybsada dee ma aqbalayno waxaanu arkaa yeelayna ma jirto waxaanu ku nuli buuri war maxaynu yeelaayo waxaan usla garayn buuri in mu-adinka la siiyo imaamka waxaan leeyahay sheekha eedaamaya mu-adinkii war mu-adinka qaataan kunu isdejiya idinkuna oo idinkaa wuxuu ihi qoladaana markii aanu sidaa ku dirnayn u khaarijinay baa maalintii dambe qoladii isxaaq dafna soo jiray oo yidhaha war mase kataliiraha iyaga iyo meeshayd baa loo tashaday waa maxay waxaana wada cidiba soo geli maysa meesha hata waxaanu ku nuli waaba shaydaanka iska naara shaydaanka iska naaro balistiji oo wuxuu ihi deetana sheekh loolan jiray ina dhiiqabe ayaana u dhiibnay buli mafaatiixdii masaajidka loo libaanlo bal adigu maamulo meeshaba ka ahow oo sheekh meeshaba maamulaya ahow sidii baanu wuxuu ihi ku kala dejinay ilaa imanka hargeysa markii laga soo qaxayay buu ihi aynu soo baxayn 1988 buu jeeda wuxuu ihi horta masjaamacu saas u qaybsana dadkiina halkan taagan ee ergooyinka ku heshiy horta kuwii salaada ilaahay ku heshiin waayey baa tii markiina horeba kuwii salaada ilaahay ku kala bixi waayey ee ku heshiin waayey baa tii maantana wax dowlad u eeg dee dhex yaallo marka wuxuu soo jeediyay fikrad ah inay maanta weligay cid maan habaarin buu yihi laakiin saaka maanta aniga iyo sheekh ibraahim habaar iyo ducaanu mid bixinaynaa ciddii habaar doonaysaana xaggana u baxdo ciddii duca doonaysaana xaggan ha u baxdo ciddii doonaysa liibaan iyo duco xaggana u baxdo dee taayaday qaadanayeen ciddii kalena habaarkaanu u haynaa maanta deeto dadkii dee ducadana doonaynaa baa la yihi sidii bay horta